قدوميها مامورك الدقمذ واجد اي قبل كبكول محمد معلين يوسف اي قدومي كحينك كود اي الدقمذة مختار احمد يوح اللوان قردوبي ولي بيو داف رنات رتنا لانك ما قدر يصلح قلك بلشيدة يون نبت الدقمذ واجد تاسي او كترة متونا كوحو عيارو اي الدقمذ واجد قدومي الدقمذ واجد محمد معلين يوسف او قرونك عيارو دقمذة كل هذا اللي كوحو عيارو يلي رجلي حنان كفيلة يون اسنين ولي بانو الشاغي انا مامولك قوهن تتهيوك يو ويتشوك لالن يارضا قدوميها مامولك الدقمذ واجد محمد معلين يوسف يسوكلا قدومي كوحينك كوت يا حلوان حسن قرروا بكم مدي يا حلوان ندي كان دور الشيء يا تد مدي واجد أقبل كبكوليا ولي بس عضال دار يا كمرنا ودوين كده دار يدق مدي واجد ولي بني يبغوا غشون كسمه أنا جوا جنا عسق دق مدي واجد ولي بني يكو حق ورئيسنا إسبدل كجنا عسق يا حلقان سدوس إياه أنت أسكريد يا ولي بيا سود جيران هذا لأنه ورباه أنت بسم الله الرحمن الرحيم galabtan si singarga samba wayba kasoo naaynay koronka kubada cagta ee weejid lama koox oo meeliska qaban qaabiday sports ee yaan furani bununiga iyo la raayso koronka bununijo iyo si weedan insha Allah kooxdaas oo FC dhakalo leero ee koox ay IRD leero ya banoonigaan furnay dhalinyaro agaasiman oo reweejid ah sports ah qalbi fiyaaw sportnimada oo nimeel ka muujiyan ya garoonka ka soo naayeen dabcan si baargaaseen kulli insha Allah unoon way ka buraarjaan ama ka gar la garab surunaan ka maamul ahaan ini ka dhalinyaro ahaan garab surum sports johor sii hoojin yoona way faraanay ini oo aan shal jabne kooxo oo shal burburaas aan nagane si aan agaasimin insha Allah ini oo dadaal johor sii wadan dad qalba fiyaaw dhalinyaro ee oo sporti ee qabiil qabiil ii walaasi in ka jarna saaso kala degmada hadhamarni qaybasha ganacsiga iyo meelaha oo shaah lagu dhamaayo waxyaabaha in shaqada la kado daayo meelaha dhalinyarada iyo dadka shacabka kado daayaan hadhamarni meel amni iyo OKAU maalmo kooban soo noo roogna u subagna oo inta badan ka dhajarnay saxliibanka sin sheegayo ee xaalado jee qiimeeyaan ururada bulshada la shal kulugni eeda xaaladiyo ii deegaansho ii ammaansho ugu warqaban dad iska duuban inkastoo ganacsatada ii waxyaabaha oo quseeya ganacsigii magaalada dhatis jidite ku hirin yiino dadkii cadow ka hayay jidite anka jaran hamii geegaar dameerada ii baawartiyo laguba haya ganacsatadana eeda anka maasinyin sada iyo anka dulqaadayaan ama hamii geed dadkan iyo anka teegan yin inay iyo gargaarka sibyo ka deersiyan ay ayaro geeklan ka talagal isdhaah galka bulshada ee reer weejid marka wali geeku qib galay gudoomiyaha degmada Imaamul Shey iyo ururada bulshada iyo ganacsatada waxa garad badan geek in iska saadiyay garoonkaas ujeed in wali haa intii oo istaagalka bulshada la muujiyay bariyalkum way la ka jaray abaabulka degmada sida reer weejid ku qib gaalada fadeen midnimada iyo horumarsha iyo wada noolashada iyo wada jirsho arkay oo taas ku diila geek kale la soo beeyaar lan ka tala galay reer weejid degmada weejid dadweynaha istaagalasho si leeg muujiyay intii dad ka midaysiin oo taladu yoto eta fikir shoko ee wal dhabaate aan jarno saastaraadii ge kale tirtay yartas tan kala wali kale boogonay suuq magaalada waajid wali kormeer ku soo banay ganacsiga degmada waajid oo shal duu marka wali hanayn batay intii ganacsiga degmada waajid
dadka ganacsatada ah ma jeefayley ku tala galshay intii oo ganacsi iyo shaqeeyo ganacsi iyo horumar deer iyagoo iska duubanyay marka tan kala saaduun hadda hadlo hayn wali fadhiina bartamaha magaalada degmada weejida fadhiina waqto oo gabal dhiicow taas wali muujisay intii deegaanka amaan yahay okay la iska hadlayo kor dadkana kalsooni qabaan dawladda kalsooni ka qabaan amniga deegaanka kalsooni ka qabaan maamul shan kalsooni ka qabaan marka noo taas ku duulan oo wali dhiirigeliyo hayne dadka deegaan degmada degan si aan ku shaqeeyo fadan horumarka magaalada iyo bilicda magaalada iyo dibadiska magaalada wali in badan aan sheegnay dal kasta intii lan shay dhisado deegaan kasta intii lan shay dhisado marka ganacsatada deegaankan ee urud bulshada iyo awaamirtaas una siinay ku duuleeyaan wali yoon ku tala galshiya intiga ama os qabsadaano magaalada naga tahay magaalo horumarsan dhiniga ganacsiga magaalada naga tahay magaalo fahan sheefeyley urud bulshada iyo shaqeeyaan iski hirin onon hadii uu maamulka aan wali ka dhirigeliyaane sida gudoomiyaha degmada iyo maamul shee iyo aan hal dhabanka state ka wali deegaankan dad iyo ka dhirigeliyaane intii oo magaaladan waajid qaabkii hor dhaqanka tali ku bedelano qaabku faylaho ku wanaagsano ku hormarsan intii oo ka shaqeeya intii oo gacmo iskubsadaan intii oo nagaan dad saaxiib ah dal kuma hormarshay ku fikiro hadii wax barashada fadi hadii caafimaad haado fadi hadii hormar oo bulshada haado fadi taasna in badan aan sheegney walgoradki deegaanka iyo onayto maamulka degmada dhamaantay wala sagaaday anti magaaladan la hormaray Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdulla Afaani telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed degmada Waajid ee gobolka Bakool